wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka galmudug ayaa xarigga ka jiray iskuul laga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Higlaali ee kaabiga ku haya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Wasiirka biyaha iyo tamarta galmudug Maxamuud Karaashe iyo wasiirka waxbarashada galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in dadka deegaanka Higlaali ay wax qabsadeen xilligan wixii ka dambeeyayna ee garab taagan yihiin. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah ka wasaarad ahaan inaan mudnaan aad iyo aad u weynsiino sida hadda idin sheegay waxyaabaha resourciga ama dhaqaalaha ama waxyaabaha lagu talagalay mar walba aad ay iskaga yaryihiin, laakiin xiriiro badan iyo codsiyo badan oo noo maqan dartood waxaan rajaynaynaa in deegaankan uu noqdo deegaanada ugu horreeya aan muhiimadda siin doonno, baahida deegaankan oo ka jawaabi doonaa oo weligoodna ay wadeen haddana maanta u joogno, maadaama ay soo noqoto waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan mudnaanta kuwaad siino. Baahida ugu horreysa oo la sheegay maanta agabka wax lagu bara lahay aniga ayaa ballan qaadaya, waana la keenayaa haddii la hayra. Asaga ayaa soo gudbinaya haddii la hayraahdo. Waxaan rajaynayaa muddo aad u kooban in iskuulka la keeno kuraastii iyo agabkii kale ee u baahnay. Iskuullada tuulooyinka laga furayo oo sidan oo kale ah oo aan lahayn meel kale ama goob waxbarasho aan lahayn waa waxa ugu wanaagsan oo annaga istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ah oo kordhin karta in arday badan iskuulada tagaan. Laakiin meelaha magaalooyinka ah oo iskuul uu ku yaallo ee iskuul inta laga furo ardadii waxay ka soo jabayaan iskuulkii kale. Iskuulkii kale ee soo korayay oo kor u soo kacayay ayay ardadii u kala jabayaan. Laakiin meeshan oo kale waa meelaha laysla qiray oo wax muran ah aysan ka jirin. Wasaaradda waxbarashaduna ay ku qasban tahay halkan oo kale haddii iskuul laga furo inaysan xataa muran aysan gelin. Laysma weydiinayo xataa. Siman Cabdiraadi iyo telefishinka City Muqdisho.